kula duwanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena waxaad ku dhageysan doontaan warbixin sida Turkiga uu soft power ama awood jilicsan uu dunida ugu qabsanayo iyo walwalka Reer Galbeedka ay ka qabaan siyaasadda dalka Turkiga ee ku dhisan Islaamka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga ayaa saameyntiisa ku sii ballaadhinaya Latin America isagoo isticmaalaya soft power ama awood jilicsan oo Islaami ah, waana sababta Mareykanka iyo Midowga Yurub ay uga cabsanayaan. Si aan u sharaxno farqiga u dhexeeya saameynta Turkiga ee dunida iyo Mareykanka, warbixintani waxay ku sharaxi doontaa sida siyaasadda Turkiga ee dunidu ay uga guulo badan tahay midda Mareykanka ama Raashiya. Aduunka dowladaha tartamaya waxay isticmaalaan laba awoodood, waxaana lagu kala magacaabaa hard power iyo soft power. Hard power waa siyaasadda awoodda badan ee Mareykanku u isticmaalo si dunida u gaadho. Soft power waa awoodda Turkiga u isticmaalo si aduunka u gaadho. Haddaba, sidee u kala waxtar badan yihiin labada awoodood? Sideese loo isticmaalaa mustaqbalka waddan iyo joogitaankiisa dunida? Waxay ku xidhan yihiin laba ka mid ah kuwan soo socda oo ah hard power iyo soft power, ama awood jilicsan iyo mid adag. Si kastaba, waddanka yaqaana sida looga faa'iidaysan karo labada waqti ee saxda ah wuxuu ku guuleysan karaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Tusaalooyinkooda ee kala duwanaanshaha awoodahani waa maxay? Awoodda adag, awoodda adagii waa marka waddanku u adeegsanayo awood ciidan iyo mid dhaqaale oo saameyn uu ku yeesho habdhaqanka ama danaha hay'adaha kale ee dunida. Waa nooc ka mid ah awoodaha siyaasadeed oo inta badani loo arko mid gartara ah, taas oo loo arko in qasab ay ku dhisan tahay. Waxay inta badani ay ku xidhan tahay haysashada khayraad la taaban karo sida dadka, dhulka, khayraadka dabiiciga, dhaqaalaha iyo cududda ciidan iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale, awoodda adag ama hard power waxay u baahan tahay waqti yar sababtoo ah kharashka ku baxaya ayaa ah mid sareeya. Kasoo laabashada Mareykanka ee dhaqdhaqaaqa militariga ee Ciraaq, faragelinta tooska ee Suuriya iyo qabsashada Raashiya ee Krimiya, xasilloonin darada bariga Ukraine ayaa tusaale u ah awoodda adagii. Awoodda adag ay had iyo jeer waxay noqotaa mid aan waxtar lahayn marka uu jiro ismariwaa u dhexeeya laba waddan oo quwad leh. Mar kale, isticmaalka awoodda adagii waxay ka sii dari kartaa dhibaatada sababtoo ah waxay keenaysaa in isha lagu hayo. Awoodda adagii waxay u baahan tahay dhaqaale iyo awood dhaqaale oo aad u badan oo la isticmaalo, sidaa darteed uma shaqaynayso dowladaha daciifka ah. Waa maxay soft power ama awoodda jilicsan? Awoodda jilicsan waxaa lagu qeexaa awood soo jiidasho leh, isdoorasho halkii lagu khasbi lahaa qaabaynta dookhyada ee dadka kale iyadoo loo marayo soo jiidasho iyo saaxiibtinimo. Soft power waa qaab awoodeed oo wax lagu qancin karo oo soo jiidasho badan. Waxay ku salaysan tahay kheyraadka aan la taaban karin sida dalxiiska, dhaqanka, hiddaha iyo diinta. Waa kartida waddanku u heli karo iyadoo la qasbin waddamada kale. Soft power muhiimadda waxay kordhinaysaa iyadoo inta badani loo marayo bini'aadamnimada, isku xidhnaan, joogitaanka oo la xoojiyo meel kasta oo dunida ka mid a. Waxay awood u leedahay inay dhaliso ra'yi caalami ah. Awoodda jilicsan ama soft power waxaa loo adeegsadaa xaalado adag, waxayna caawisaa ummadaha inay gaadhaan natiijooyin adag. Awoodda jilicsani asal ahaan waxay soo rogtaa saameyn dhaqameed, taas oo aan saameynaynin awoodda siyaasadda, waxaana ka mid ah isticmaalka tamarta, isticmaalka ganacsiga, isticmaalka arrimaha diinta iyo xidhiirka dadweynaha. Waana qeexitaanka fudud ee awoodda u dhexaysa waqti xaadirkan ee Turkiga iyo dalka Mareykanka iyo sida ayga waxtar badan tahay diblomaasiyadda Turkigu ay isticmaalayso inay gaadho himilo istaraatiijiyadeed. Horumarka diblomaasiyadeed iyadoo la adeegsanayo dadweynaha waxay ku xidhan tahay maaraynta dhaqanka iyo akhlaaqda iyo soo jiidashada dadyoga kale. Waxaa hubaal ah in diintu ay qayb ka tahay dhisidda awooddani ee soft power ama awoodda jilicsan, waxayna furaysaa aragti cusub
in la dhiso xiriir waqti dheer ah oo lala yeesho dawladaha dunida, taas oo abuuri karta isbahaysi dhexmara qaybaha dawladda inta lagu jiro qarniga 20-aad. Burburka midowgii Soviet kadib, Ameeriko iyo Yurub waxay raadiyeen arrimo xidhiidhin kara dalalka Yurubta bari, waxayna ogaadeen in masiixiyadda ay tahay arrimaha ugu muhiimsan ee qaabayn kara mustaqbalka xidhiirka dalalkaasi iyo dhisidda soft power ama awood jilicsan. Awoodda Ameeriko iyo Yurub waxay ka shaqeeyeen inay ku riixaan waddamada Yurubta bari in ay isu qeexaan diin masiixi ah. Tani waa tijaabo muhiim ah oo lagu fahmi karo suurtagalnimada in diintu ay bixin karto ismaha xidhiirka waddamada shisheeyaha iyo inay aas-aasto ama aas-aas u noqoto isbahaysiga waddamada. Cilmi baare u dhashay dalka Turkiga, Maxamed Oskan, ayaa muujiyey in siyaasadda arrimaha dabadda ee Turkiga ilaa sanadkii 2002 ay ahayd mid halbeeg oo ku wajahan Reer Galbeedka, inkastoo ay jireen cadaadis shacbi ah oo ku aadanaa inay furaan qaybaha kale ee dunida siyaasad sida Bariga Dhexe, Afrika iyo Aasiya. Kadib doorashadii xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka sanadkii 2002, waxaa bilowday xilli furfurnaan siyaasadeed arrimaha dabadda ee Turkiga, iyadoo hirgelinaysa meelo kala duwan. Aqoonyahanada dalka Turkiga waxay sheegeen in markii la doortay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka AKP, waxaa la gaaray waqtigii la qaadan lahaa diblomaasiyadda diimeed oo saldhig u ah qaabaynta xiriirka shucuubta iyo dhismaha xiriirka dibadda ee Turkiga. Waa maxay qaybaha diblomaasiyadda diinta ee siyaasadda arrimaha dabadda ee Turkiga? Maxayse tahay doorka xilligan ay ku leedahay qaabaynta siyaasadeed ee arrimaha dabadda ee dalka Turkiga? Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka wuxuu horseeday isbeddel dhanka fekerka ah oo ku yimid siyaasadda arrimaha dabadda ee Turkiga. Aragtida Turkiga ee caalamka waxay ku horumartay aragti juqraafiyadeed, faham xiriirka caalamiga. Turkiga wuxuu noqday mid eegaya gobolka uu ku nool yahay, sida awgeed wuxuu ka shaqeeyey horumarinta xiriirka uu la leeyahay Afrika, Balkan, Aasiya, Latin America, iyadoo dalalka gobolka loo arkayey inay yihiin saaxiibo ay ku horumarin karaan xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaalaha. Waxaa jiray taariikh iyo mid dhaqan oo isku xidhaya Turkiga iyo shucuubta dalalka. Diblomaasiyaddu waxay noqon kartaa mid diimeed. Waxaa jirtay arrimo kale oo qayb ka qaatay in Turkigu uu ku tiirsanaado siyaasadda Islaamka si uu u dhiso xiriirka uu la leeyahay shucuubta gobolka, taas oo ah hamiga uu qabo inuu dhiso xarun caan ah dhaqaalaha dunida iyo in la dhiso doorka heerka gobol uu ku leeyahay Turkiga. Sidaa darteed, wasiirka arrimaha dabadda ee Turkiga Cabdalla Guul wuxuu 2004 uu ku dhawaaqay shirka wasiirada arrimaha dabadda ee Islaamka ka hor inta Turkiga aysan carabka ku adkeyn muhiimadda xidhiirka ay la leedahay dalalka Islaamka. Turkigu wuxuu soo bandhigay musharaxnimadiisa ee uu tartamayo guddoomiyaha shirka Ururka Islaamka. Doorka ayaa soo ifbaxay tan iyo sanadkii 2004, xilliga ururada bulshada rayidka loo adeegsan jiray in qayb ay ka qaataan dhismaha xidhiirka ay la leeyihiin shucuubta Islaamka. Waxayna madaxtooyada arrimaha diinta ee Turkigu ay ku dhawaaqday hoggaaminta madal shirar caalami ah, waxayna hirgelisay waxqabadyo badan oo ka dhigay ciyaartoy firfircoon diblomaasiyadda Islaamka ee Turkiga. Madaxweynaha arrimaha diinta ee dalka Turkiga ayaa u jihaystay dhanka Latin America isagoo ka faa'iidaystay joogitaanka Islaamka ee halka ku sugan. Sanadkii 2004, waxaa halkaas lagu qabtay shir madaxeed oo ay ka qayb galeen 71 hoggaamiye oo Islaami ah oo ka kala socday 40 waddan oo ay ugu muhiimsan yihiin Brazil, Argentina, Venezuela iyo Colombia. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee shirkani Turkigu ay ka lahayd ayaa ahaa dhisidda xidhiidh is-afkarada iyo in laga shaqeeyo xalinta dhibaatooyinka haysta muslimiinta ee ku nool Latin America. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhibaatada haysata daaciyiinta Islaamka ee ku hadla luqadda Isbaanishka, waxayna madaxda muslimiinta ay ka dalbadeen Turkiga in la sameeyo shabakado Islaami ah oo lagu kalsoonaan karo oo laga heli karo internetka oo noqon kara ilo aqooneed. Xulashada Latin America waxay ku imanaysaa in la caddeeyo in aragtida Turkiga ee ah ballaarinta
بحد الدبلوماسيات إسلام كا أي كسي في سطحي سردون كا دراسات كالقصميو حقيقة الأبطاء تلك اللاتين أمريكو وحي فوري كران الباب كإسلام كا وحين المسلمين تدور ميما أي كقادن كران دبلوماسيات إسلام كا يرسد قوة إيش العسن إدالك تركيا وحاعد إن تركيا وطاس كارو صدي إساقو كودو واقي لبادكون يلحدي سنة كاللاتين أمريكو سياسة تجياش أرمها الدبادة إيه تركيا إيا مهمد وينسيي حينيك الدلكو ده يلاتين أمريكو تركيا إيا دريق أفري أرداده كاتماعة لاتين أمريكو سي أي وحوغة برطان تركيا وحوسيي ديغا وحبرشو وعادو بادن وحالا حسي إن دين تإسلامك أي تاي تان وغو بادن إيا لغا استعمالو لاتين أمريكو وحانا جرع دايما بادن أو موشنية عيساهد اليرادة إيا لاتين أمريكا أي أهيان برشاد الدين تإسلامك يدو جرتو مهيمياد أيلاد هاي تاقراد تركي وصينيو هيدا إسلاميكا إكيجرى لاتين أمريكا وحاعد إن تركي وصيقو الدرير او دراسي حقيقة دا أفريكا وحونا أغادي مهيمياد أيلاد هاي إن دبلوماسياد إسلامكا لو أديكسدو شعوب دا أفريكا ما دام أي جران حرير تاريخا يردقان وقيبكا قادن كرا كردين تا أود جلعسان إي صوفت باور إي دالك تركيكا وقامياش مسلمين تا إي أفريكا إي موشي هميغا شعوبتو دا إي كوادن تركيكا كالتا أوكا قادن إيو هورمارين تا وحبرشاد إسلامكا إي دالك قارد دا تركيكا إي سيدو كلمساج تا كاليساي دالال بادن وآفريكا وحي تاسي كيان تا إن شعوبتا أفريكا أي حسوستان شرفتا بغورتي دي عثمانيه دا هميغا إي وقبان إن تركيكو كالن أوكا قادو horumarinta heerka waxbarashada iyo kordhinta jacaylka iyo qadarinta shacabta Afrika ee u qabaan dalka Turkiga sida darteed Turkigu wuxuu furay waqti cusub horumarinta cilmiga siyaasadda ee Islaamka si uu aas ugu noqdo dhisida awood jilicsan ee Turkiga ee soft power xogeyn qaybta waa naga inta nabadgelyo.